salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa jurnaalka dabagalka wararka. Waa 19ka bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah: madaxtooyada Soomaaliya oo ka cabsi qabta in ra'iisul wasaare Roble uu ku raaco qorshe ay wadaan madaxda maamul goboleedyada, kaasoo la doonayo in go'aan looga gaaro shirka Afisyoni ay ku yeelanayaan Roble iyo madaxda maamul goboleedyada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo soo bandhigay cidda ka dambaysa khilaafka soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Dowladda Imaaraadka Carabta oo shaacisay kulan qarsoodi ah oo aan loogeyn oo ay la yeelatay ra'iisul wasaare Roble. Madaxweynaha Uganda oo qirtay in ciidamadiisa oo xanaaqsan ay laayeen dad Soomaaliya, iyo wasiir Khadiija Maxamed Diriye oo amar culus dul dhigtay hay'adda ajaaniba. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka jurnaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay jurnaalkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo loogu deg saaxiibada. Aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway jurnaalkan. Haatana aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya faahfaahinta qodobada wararkii aan idiin soo sheegay iyo kuwa kale. Waad maasantahay, halkan waa jurnaalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu siyaan baqaano qodobada warka jurnaalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa hal arrin ka cabsi qaba shirka maanta ka furmaya Afisyoni. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka cabsi qaba arrin gaar ah oo khuseysa shirka maanta oo Khamiisa loo madalsan yahay inuu ka dhaco teendhada Afisyoni. Inkastoo weli madaxda dowlad goboleedyada aysan imaan Muqdisho, haddana waxaa Villa Soomaaliya ay ka baaraandegaysaa qorshaha shirkaasi lagu dejinayo. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana laga yaabaa in wax ka beddela ku sameeyaan heshiiskii doorashooyinka hore loo saxiixay. Farmaajo ayaana dhabarjar siyaasadeed u arkay inay ku noqon karto haddii sida la hadalhayo heshiiska dib u eegis lagu sameeyo oo hadhow dhinacyo gaar ah ay ku najaxaan doorashada. Marnaba ma aqbali karo madaxweyne Farmaajo in dib looga noqdo heshiiskii doorashada. Sidaasi waxaa laga soo xigtay xubin ku dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Warar soo baxay ayaana sheegay in laba magaalo doorasho ee golaha shacabka inay ka dhacdo la filayay, ee haatan doonayaan golaha wadatashiga qaranka in doorashada hal magaalo lagu soo koobo. Nabad iyo nolol ayaana taas u arka mid caqabad ku ah dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, iyadoo labada magaalo ay ku doodeysay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay noqoto. Waxaa macquul ah in shirka maanta loo madalsan yahay inuu ka dhaco xarunta Afisyoni ee magaalada Muqdisho, dib u dhac inuu ku yimaado maadaama aysan diyaar ahayn madaxdii loo baahnaa inay ka qayb galaan, kuwaas oo wararka qaar ay tilmaamayaan in laga yaabo in gelinka dambe maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cirana waxa uu shaaciyey cidda ka dambeysay khilaafka ka dhex qaraxay guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay xubno ka mid ah guddiga, kaasoo salka ku hayo soo saarista habraaca doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya ee la shaaciyey maalin ka hor. Guddoomiye Cirana ayaana sheegay in khilaafkan ka dhex aloosan xubnaha guddiga uu salka ku hayo faragelin uga imaanaya maamulada qaarkood oo iyagu ku qasbaya inay diidaan habraaca doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa jira waa cadaadiska imaanaya maamul goboleedyada oo ay soo saareen guddiyada ka socda oo ay soo magacaabeen, taas waxa ay xadgudub ku tahay madax banaanida guddiga iyo hufnaanta doorashada, ayuu yiri guddoomiye Cirro. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xubnaha ay soo xuleen maamul goboleedyada ee qaybta ka ah guddiga ay hadda yihiin kuwa madax banaan oo aanan ka amar qaadan karin madaxdii soo magacaabday. Guddiga maamul goboleedyada waa ay soo magacaabeen oo kaliya, laakiin hadda waa guddi madax banaan wada ogol ayaa muhiim ah in ay wax ku dhammaadaan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana dabagalka wararka waxay u sheegeen in si gaar ah farto loogu fiiqayo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waa Axmed Madobe iyo Saciid Daniye, oo iyagu doonaya inay habraacyada doorashada awood badan lagu siiyo maamul goboleedyada, ayna ka soo horjeedaan habraacii soo baxay maalin ka hor oo aanan aqoon sidii ay doonayeen. Axmed Madobe iyo
ciidan ayaana si gaar ah u doonaya inay awood weyn ku lahaadaan soo xulista ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna habraaca jiheenayaa inay soo xulaan guddiga xulista ergada oo ka kooban odayaasha dhaqameedyada iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka oo ka wada tirsan beesha ama jufooyinka wadaaga kursiga. Halka dowladda wadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Imaaraadkana waxa uu shaaciyay kulan aan hore loo ogeyn oo ay la yeesheen ra'iisul wasaare Roble. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa shaacisay kulan aan hore loo shaacin oo maalintii Sabtida gudaha magaalada Muqdisho ku yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo safiirka Imaaraadka Carabta Maxamed Al Usmani. Qoraal kooban oo lagu baahiyay barta Twitter-ka ee safaaradda ayaa lagu sheegay in Roble iyo Al Usmani ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada dal, kaasi oo muddo badan buu u ragaadiyay madmadow badan. Ra'iisul wasaare Roble iyo Maxamed Axmed Al Usmani ayaa si gaar ah u lafaguray sidii ay dib u habeyn loogu sameyn lahaa xiriirka labada dowladood loona horumarin lahaa, sida lagu sheegay qoraalka safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa Sabtidii 14 August 2020 qaabilay Mudane Maxamed Al Usmani safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Intii uu kulanka socdayna waxaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo siyaabaha loo horumarin karo ayaa lagu yiri warkaasi. Xiriirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa inta badan xumaa muddadii uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriirka u wada jaray dalalka ugu dhow Soomaaliya daris ahaan iyo ganacsi ahaan sida Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Imaaraadka ayaana bishii Abriil 2018 joojiyay tababarkii uu sii jiray ciidamada Soomaaliya kadib markii ay dowladda garoonka Aadan Cabdulle ku qabsatay lacag ku dhow $10 million oo loo waday howlaha safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Waxaa hadda socda dadaal ay xukuumadda xilgaarsiinta ku horumarinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood, taas oo qayb ka ah siyaasadda cusub ee Roble uu ku wajahayo arrimaha dibadda si loo hagaajiyo xiriiradii ay xumeysay dowladdu u hoggaamiyay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Ugandana waxa uu qirtay in ciidamadiisa oo xanaaqsan ay laayeen dad Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa qirtay in ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee dhowaan gobolka Shabeellada Hoose ku dileen dad rayida iyagoo xanaaqsan. Yoweri Museveni oo ka hadlayay magaalada Kampala ayaa sheegay in falka dilka ay ciidamadu geysteen xilli ay careysnaayeen, isagoona intaasi raaciyay in xubnaha dilka geysta la xiray dacwadana lagu soo oogi doono askartaasi. Yoweri Museveni ayaa sheegay in magdhow ay siinayaan ehelada dadka ay ciidamadiisu dilka uu geysteen. Dhowaan waxaana soo gaartay kiis la xiriira dil Soomaaliya ka dhacay, koox ka mid ah askarteena ayaa dad laayeen, dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyay waa la xiray, dacwad ayaana lagu soo oogay, ayuu yiri madaxweynaha dalka Uganda. Gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa 10-kii bishan Agoosto waxaa ciidamada Uganda ee AMISOM ku dileen 7 qof oo rayida kadib markii uu dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Uganda iyo Al-Shabaab. Wasiir Khadiijana waxay amar culus dul dhigtay hay'adaha ajaanibka ah. Wafdi ee hoggaaminaysa wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiri ayaa waxa ay shalay gaareen degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Wasiir Khadiija ayaa wafdigeeda ku weelinayeen wakiilo ka socda hay'adaha WHO, UNICEF, WFP iyo sidoo kale UNOJA, iyagoona kormeer ku sameynayay degmada iyo xaaladda bini'aadnimo ee halkaasi ka jirta. Kulankan oo ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Buula Burde ayay ka dhageysteen xaaladda deegaanka. Wasiir Khadiija Maxamed Diiri ayaana saxaafadda u sheegtay in baahida Buula Burde ka jirta ay qiimeyn ku sameynayaan, degdegna uga jawaab celin doonaan. Dhowaan ayaa isbeddel lagu sameeyay mas-uuliyiinta maamulka degmada Buula Burde, waxaana maamulkan cusub ay sheegeen inay la xisaabtami doonaan hay'adaha ka howlgala degmada si dadka wax uga qabtaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa ay tilmaamtay inay amarku sii sahayda in si degdeg ah wax looga qabto baahiyaha ka jira degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, war farxad waa Soomaaliya ayaa safarkii Roble laga soo calaamadeeyay. Wasaaradda Waxbarashada dalka Masar ayaa ballan qaaday inay kordhin doonto deeqaha waxbarasho ee siiyaan ardada Soomaaliyeed kadib kulan magaalada Qaahira ku dhexmaray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Abiikar Xaaji Carab iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Masar Taariikh Ashokay. Dowladda Masar ayaana waxa ay Soomaaliya la leedahay xiriir waxbarasho oo aad u qoto dheer,
waxaana barasimaadkii tan iyo lixdanaadkii Soomaaliya sanad walba iimaan jiray macalimiin masaari ah oo wax ka dhigan jiray dugsiyada Soomaaliya. Dugsiga Allahi ayaa ka mid ah dugsiyada ay caanka ku ahaayeen masaarida, kaas oo ay ka aflaxeen dad badan oo maanta magac iyo maqaam sare ku leh mujtamaca Soomaaliyeed. Guud ahaan Daawud Yalwanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlanaa diyaar nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu waylo wararkii warbixinada 24 ga janalkan ku baahino. Aragtidiina halkaas nagu reeba muuqaalka sheer gareeya, laakiin waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku maasantiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.